tii inaanu xadhigga ka jarno xafiiskii maamulka gobolka 2-3 sano kadib fooq laba dabaqa oo runtii ilaahay nasiib ii siiyey inaan ilaahay maanta aniga soo waafajiyo aan nasiib u helo bara saabkii 2-3 sano kadib fooq laba dabaqa xarunta gobolka maxay ahayteenay runtii ay yeelato oo runtii hirgeliyey waxaan u mahadnaqayaa bacdallah wasiirka xanaanada xoolaha wasiirka maaliyadda wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo runtii dowr muhiima oo qiimo leh in maanta aanu iyo bara saabkii hore in maanta aanu halkan nimaadno xadhigana ka jarno runtii sabab u ahaa dadaal badan geliyey waxaan leenahay dowrkiinii waajibkiinii baa gudatay jazaakum allahu khayran ilaahay ha idinka abaalmariyo farxad gaara ayay noo tahay maanta inaan xadhiga ka jarno wasiirada iyo dhammaan barasaabkii hore iyo barasaabka iminka maxamed cabdilaahi barnaamijkaas lagu soo guulaystay ah in laga bedelo xafiiska maamulka gobolka togdheer islamarkaana xafiiskoodii mid ka qurux badan loogu bedelo loona dhammeeyo maanta hortaaganahay goob cusub oo meeqaamkeedii leh oo sharafteedii leh oo dowladnimadu ay ka muuqato in xafiiskii barasaabka uu u wareego waxa aan baan doonaynaa idhaahdo marka laga tago mahadcelinta in qiimuhu uu ku jiro wada shaqaynta qoreysu dhiibka shaqadan sidii uu barasaabka iminku ugu mahadnaqayay barasaabkii ka horreeyey waxa weeyaan howl soo socotay in ilaahay ku guuleeyey inuu isagu noqdo qofkii fura xadhiga ka jaray laakiin dowladnimadu ay tahay qoreysu dhiibka iyo qofba qofku ka dambeeyo inuu ka sii qaado halkii kii hore joojiyey quruxdaas bay leedahay quruxdaas baynu arkaynaa talabaadna waxa weeyaan in dowladda dhexe iyo ay wada shaqeeyaan had iyo jeer dowladda gobolada waxaa maanta farxad inoo ah inaynu taagannahay guri laba dabaqa oo fooq ah oo loo soo raray ama xadhigga aynuga jarray xaruntii maamulka gobolka togdheer sidaa runtii la sheegay waxaa ku raagay ama uu ku raagay maamulku gurigii yaraa ee ingiriisku lagaga tegay oo runtii ay ahayd in mar hore la garto in gobolka togdheer oo ku-xigeenkii qaranka ah taariikhaha aan sheegay iyo kuwa kaloo naga geyoonayna leh in aan loo sameeyo meel qurux badan ama u qalanta xukunka laga xukumayo gobolka hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.